شنبان كاي ما كميشن كا لغي سوغي نحي لغا شاغان ايا تصوهر رينسا ايا دورشتا نوع تلقبان ايا نوع عيطا مسلم الحوينة لغي سوغي الله هاي واجانتار حوغا يا حسبيغا معارضك ايا وداني ايا قبل كقبلي مداني حسن شيخ عيسى آري والله اللي ورباهينتا ايا اقوبا قي شعب كا كورداقان قده هان قبل كقبلي ايا قاتان كار كا عد بحينتا دورشوين كا او رماد كبشان اي كبلامي دونا قده هان سومالي لان sidoo kale waxa uu ka jawaabay hadal uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi maalintii shalay ahayd ka jeediyay garoonka Hargeysa Stadium kaas oo wuxuu ugu sheegay in madaxweynaha Soomaaliland uu hadalkaasi noqonayo mid loo arki karo in komishanka doorashooyinka iyo dhamaan xukunka dalku uu hoos tagayo sida uu hadalka u dhigay dhinaca kale xogayaha xisbiga wadaniga gobolka Gabiilay ayaa maayirka magaalada Gabiilay Maxamed Amiin Cumar Cabdi ugu baaqay in uu wax ka qabto ajaanibta ay dawladda hoose ee degmada Gabiilay u dirtay shaqada dhirbeerista isagoo sheegay in muwaadiniin badani ay bilaa amal yihiin aniga oo xogayaha gobolka xisbiga wadani ee Gabiilay waxaan Xasan Sheekh Ciise Aare waxaan halkan baaq uga dinayaa dadweynaha reer Soomaaliland dhamaantood meel kasto joogan in ay qaataan kaarka isdiiwaangelinta gaar ahaan waxaan si gaar ah u farayaa gobolka Gabiilay rag iyo dumar baa inay qaataan diwaan gelinta oo ay codkooda wixii barigii hore ka baaqday dhamaan ay iyo wixii gaaray xilligii hore aan gaarin inay qaataan kaar waxaan si gaar ah u farayaa taageerayaasha xisbiga wadani inay iyaguna qaataan oo ay si gaar ah isugu taxalujinayaan taasi waa taa qodob wax kale aan doonayo inaan ka hadlo madaxweynaha oo shalay halkan ka soo jeedinayay maxaan ku raaxday allahumma salli ala maxamed doorashada sida uu soo kala horeeyaan isagu halkan ka sheegay madaxweynuhu ma aha commission waxa weeyaan inkastoo de waqtigiisiiba dhammaaday madaxweynaha oon haddana wax annaan anagu uba ictiraafsanayn madaxweyne haddana waxaan leenahay de commissionka laga sugay inuu sheego xilliga doorashada la qabanayo iyo ta soo horeynaysa laakiin isagii baa sheegay oo le doorashada noocaasa soo horeynaysa ururada soo horeynaya ogaa waxa ka cad inuu madaxweynuhu wax walba isagu meesha ka yahay uu yidhi madaxweynaan ka ahay commission baan ka ahay ma commissionka laga sugeeyay xil laga sheegan iyo ta soo horeynaysa iyo doorashada nooc tala qabanaya nooc ay tahay mise madaxweynaha laga sugeeyay waxaan leeyahay waa jaantaar rogo hadlo Gabiilayon la hadlo maayarka shaqooyin fara badan baa halkan ka socda oo godad baa la qodaa shaqooyin badan shaqooyinkaana waxa la siiyaa oromo dadkii ahaana way wada taagan yihiin oo meel aan wada taagtaagin yihiin oo godad baa la qodaya dawladda loo baahan yahay godadka la qodayo in dadkii ahaa la siiyo de muwaadinka isagoo baahan in ninka la qaata waa qalad maayarka halka qalad baa ka jira aan lahayn soo kale waxaan halkan ka sheegayaa taageerayaasha xisbiga wadani gobolka Gabiilay in ay boqolkiiba boqol boqolkiiba lixdan ba ka soo qaad in ay dadku u diyaar yihiin isbeddel waayo xukuumadan imika tagtay waqtigeyga dhamaaday shan sano ayay soo joogtay mana jirto waxay u qabatay haba yaraatee irbaduna may gelin sidaasay tahay waxa weeyaan dadku waxay doonayaan isbeddel ayay doonayaan dad badan baa u haysta inaan Gabiilay ayna xisbiga taageerayaal ku lahayn taageerayaash way buuxaan waxaan la arki doonaa xilliga doorashadu timaado marka waxaan leeyahay cidii islahay taageerayaal uma joogan Gabiilay dad سكرية نوح إبراهيم تلفزيون سي بي قبل كجبيلي واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله سامح معك كش بسيط واحد كش بتحل مفرم طبعا دولار بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنية توم بات كش بنكرتها لبات توم بات كش بنكرتها